hay'adda Tech Foundation oo siminaar u qabatay bulshooyinka reer Galdhigoob. Siminaarkan oo ku saleysnaa wacyigelinta bulshada gudniinka dumarka iyo guurka degdega ah, iyadoo bulshada ay su'aalo weydiinayeen su'aashii diiniga, Sheikh Cabdalla Orahay su'aashii caafimaadna Dr. Reese Xaawe Xuray. Kulanka aan maanta isugu nimid waxaan ugu golleynahay muujeedkiisu yahay inaan ogaano waxa shareecada Islaamka ka qabto labada barnaamij ee kala ah gudniinka dhibaatada ku ah gabdhaha iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa guurka degdega ah. Marka su'aalo ayaa jiri doona, doktoraysada iyo shiiqada ka jawaabi doonaan oo idinka imaan doona idinka oo barnaamijka qaybgalaya. Su'aalaha marka su'aashii diiniyan la xiriirtana waxaa ka jawaabi doona shiiqa, su'aashii la xiriirtana caafimaad ahaan waxaa ka jawaabi doonta doktoraysada ka jawaabi doonta. Markii la tilmaamay gudniinka oo kale siiba ka ragga Nabi Ibraahim calayhi salaam waxaa la yiraahdaa asagoo 80 jir ah ayuu isguday. Sababtu xilligaa isugu gudana waxay tahay markaas ayaa la waajibiyey gudniinka ragga oo mataqaana Nabi Ibraahim waa lagu waajibiyey asagaana isguday asoo 80 jir ah asoo adeecaya oo yeelaya oo maqlaya amarkii Alla subxaana wa tacaala. Magacaygu waxa weeye Hodan Xasan Nuur. Sheekha waxa weydiinayaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga? Sidoo kale doktoraysadana waxaan weydiinayaa xagga caafimaadka, maxaan ku yiraahdaa dhibaato intee le'eg buu ku keeni karaa gudniinka fircooniga? Runtii sida la og yahay Soomaalida dhaqan buu u ahaa, waxyaalo badan oo aynu uga harnay mataqaanaa cid kale oo aynaan shareecada kaga dayan ayuuna ka mid yahay. Uma hayno inta aan ka garanayno wax bannaynayo sharciga Islaamka ah, li'anna waxaa ku sugan tacdiib qofka bini'aadamka lagu dhibaataynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi ha la isgudo, oo mathalan haddii la weydiiyey mataqaanaa xubinkan hadda dumarka laga gudo kaleeta markii la weydiiyey, iyo in salka laga goynayo, iyo in wuxuun la reebayo xataa markii su'aashaa la weydiiyey buu wuxuu yidhi shumi walaa talhaki, in uun ha laga jaro laakiin yaan kulligii salka laga soo goyn. Magacaygu waa Ibraahim Xasan Cismaan. Hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Su'aashaasi waxay ku leedahay xilliga ugu wanaagsan ee guurka gabadha da ahaan iyo awood dhalma ahaan? Su'aashu waa intaas. Ibraahim, su'aashii soo kale haddaan ka jawaabo ra'yigayga waxaa ila ah gabadhu inay si fiican u qaangaadhaa fiican. Gabadhu markay 22 gaadho bay ugu reer jeceshahay. Reerka gabadha haday inan weyn noqoto ma dama gurigaasi, laakiin gabar yaroo 15 ama 16 jirdha guurkeed ma fariisto. Marka waxaan oon lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inay qofku 20 u dhaafaa fiican. Xaashi Sheekh Cabdullaahi ayaan su'aal weydiinayaa. Su'aashaasoo ah maxay duntu ka qabtaa gabdhaha yaryarka oo 15 jirka oo 16 jirka odayaasha duqduqoobe oo 90 jira guursan, iyo maxay duntu ka qabtaa? Haa, odayaasha gabdhaha la siinay, odayaasha gabdhaha waa la siin karaa, laakiin sharci u diidayaa ma jiro. Laakiin khasabkii ijbaarkan la ogolayn. Laanna waxaa muhiima reer marka la dhisayo reerku inuu sugnaado. Gabadhi haddii marka la siiyo qof aysan ku qancayn dee faa'iido kama imaanayso. Marka sidaa darteed hadday gabadhu raalli ku noqoto in odaygaa weyn in la siiyo, dee way bannaantaha sharciyan wax u diidayaa ma jiraan. Cabdiqani Faad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdhigoob.